xaaladda degmada afar waaqo waxa weeye oo hadda ay ku sabantahay ay ku sugan tahay waxa weeye xaalad ay meel dhexe ah oo aan aysan meelna ka tirsanayn degmadaas afar waaqo waxay ka bilaabataa itaale ilaa waxay socotaa qorigees beer meel la yidhaahdo oo dhinowda ka shisheysa waa ilaa 320 kilomitr weeye waxay dhulkaas tirada badan wuxuu ahaa dhulkii kasoo go-ay jiriiban kasoo go-ay haddana ah jiriiban galmudug oo afar waaqo ay u tahay ay degmo u tahay weeye dhulkaas marka dhibaato badan ayaa soo taabatay ilaa iyo haddana uu la daalaa dhacayaa dhibaatooyinkaas ay u badan yihiin kuwa bulshada sida maamuladii soo jiray oo dhan ilaa kuwii maxamed siyaad ilaa kuwaan hadda jira iska kala dambeeyey midna lama tegin qobyo kama tirsana gaalkacyana kama tirsana tariiban galmudug oo 80% dhinac aan soo martayna weli lagama tixgelinin oo wax tixgelina kama aysan helin degmooyinka waxaa la xisaabaa qobyo iyo gaalkacyo sida gaalkacyo ay u noqotay gaalkacyo Roland iyo gaalkacyo galmudug ayaa halkaasna waxay noqotay jiriiban waxay noqotay jiriiban Roland afar waaqana waxay noqotay jiriiban galmudug ayay noqotay dhulkaas waa dhul ka ooman waxbarashada ka ooman biyaha iyo ceelasha ka ooman wax allaale wixii jasiiradaha ay ka maqan yihiin waxaa keliya oo ka jira wax ay ka dhiseen ama ka sameeyeen jaaliyadaha dibadda ay ka sameeyeen ee dalkaas u dhashay waxay sameeyeen guri weyn oo marti ah oo madaxweynaha lagu soo dhaweeyey waxay sameeyeen guri degmo oo 3 qol ka kooban waxay sameeyeen isbitaal hadda la dhisayo oo SSF ay qayb yar ka dhisayso qaybna ay dhisayso jaaliyadda qaybna aan ka codsanay in madaxweynuhu uu noogu deeqo 3 meelood meel 2 meelood baan haysano oo hadda waaba la bilaabayba jaaliyadaha iyo hay-addaasaana wada dhisaya xagga waxbarashada aada bay uga liidataa xagga nabadgelyada waa ka liidan jirtay oo meesha waxa weeye dagaaladii ugu horreeyey oo 86 ayaa burburiyey guryaha 50% dhulkay yaaliin waa burbursan yihiin waxay ka taagana wax qiimo badan ma ahan meeshaas degmadaas 84 baa waxaa lagu magacaabay degmo lagu magacaabay oo jiriiba laga gooyey iyadoon yacni anfaasinta gelin ayaa burburkii dhacay 86 meelihii ugu horreeyey oo lagu kala tegay ahayd sidaas ayayna ilaa iyo hadda Roland oga luusan tahay galmudugna oga luusan tahay waase dhulka galmudug weeye xuduudda galmudug bay ku jirtaa gaalkacyo waxay ku jirtaa ilaa 200 kilomitr waxaa iyada ka sii shireysa ilaa 75 kilomitr 85 kilomitr ayaa iyada ka shireysa garaac bay 15 kilomitr galmudug ay ku jirtaa waxa dhulka intaas leeg oo xeebta galhagoob iyo midda iidaan iyo afweyn intaas ilaa 120 kilomitr oo xeeba ayay leedahay waa dhul xoolaha aada ugu fiican badda aada ugu fiican daaqsida aada ugu fiican weeye hase yeeshee dhibaatada haysataa waxa weeye waa ceelal la-aan waxay salahayn ceelal abaartu markay timaado dhibaato biyo oo tiro badan baa ka jirta galmudug wax ka qabatayna ma jirto hadda ka hor hay-ada wax ka qabtay oo meeshaas tegay oo wax u qabtayna ma jiraan qoloba qolay ku hadlaysay arrintaas dhibaato tiro badan oo leh jid xumo sababtoo ah waxaa ku taala meel la yidhaahdo heeco oo 40 kilomitr oo bacad ah baabuurkii laba goor tagaa uusa dib uusa ugu noqday waagarto caafimaad darro isbitaal ma leh dabada laga soo qaado afar waaqo oo iyadoo foolanaysa gaalkacyaha u sokaysa meel ay dhakhtar ka hesho waxaa dhici karta inay dhex ku dhimato waxaa dhici karta dhaqaal xumo in loo soo qaadi waayo baabuurkeeda $400 ayaa ku baxaysa marka dhibaatooyin aan la koobi karin oo nooc walba leh iyo fiican ma leh oo nadiifa
ma jiraan marka intaas inta badan inta intaas weeye waa garta marka dabcan waxa ay sheegtay in hooyada foosha ah gaalkacyo loo dhigo masafa dheer bay isku jiraan afbarwaaqo iyo gaalkacyo culayska marka bulshadu ay arinta ku qabto bal ka waran xagga caafimaadka ilaa halkaas aan ku sheegay oo gaalkacyo u jirta 385 km u jirta adeeg caafimaad waxa ugu sokeeya gaalkacyaha ugu sokso waxay la kulmaan dumarka iyo ilmaha iyo qofkii la qaniino iyo qofkii bulshadaas wax gaaraan ama dhiig baxaya ama xabada ku dhacdo waxay ugu sokeysan meel ay wax ay adeeg caafimaadkeeda gaalkacyaha u sokeysa oo bacadkaas u dhexeeyo oo biyo la'aan u dhaxayso oo daawo la'aan u dhaxayso waxa weeye markaa halkaas weeye waa tahay dabcan dhinaca waxbarashada ka waran wax adeeg waxbarasho ah oo deegaanka miyaa jira ku yaal iskool hoose dhexe ayaa meesha ka dhisan oo waa hore qolo ay dhistay isaguna ilmo badan ma dhigtaan xoogaa ilmaha dhigta laakiin waxa weeye waxbarasho tayaysan iyo wasaarad u heelan oo tagtay meeshaas oo wax ka qabatay ama macalimiin ku filan jeesay ma ay jirto laakiin iskool ay dhistay qolahay adii ay waa hore dhistay ayaa meesha ku yaallo isaguna aada u dayacan oo iskuul la'aan iyo dadkii oo qaar buubay oo annagu mar aan ku celinay dhibaato badan ay ku haysataa meesha waxbarashadana iyaguna way ku liidataa xagga amniga xagga amniga wax boolisa ma leh dhulkaas baadiyahana dadkii baadiyaha marmar ku dagaalama waxa weeye wax boolisa ma leh laakiin madaxweyne wadane madaxweyne qoqor ayaa wuxuu dhagax dhigay station wuxuu dhagax dhigay dugsi sare wuxuu dhagax dhigay isbitaalkaas oo aan ka codsanay laba qeybood inuu saddexda qeybood qeyb inuu baxsho waa laga aqbalay wuxuu dhagax dhigay maxkamaddii oo burbursan oo meesha taalla oo waagi hore dhisnaa jirtay stationka hore waa burburay waxa weeye meesha marka waxay u baahan tahay dib u dejin waxay u baahan tahay dib u dejin oo dadkii ka dhaxay ama ilaa iyo hadda tuulooyin meelaha agteeda ku qahay in la dejiyo oo dib u dejin loo suubiyo oo hay-adaha dowladda loo amro hay-adu bal inay mar meeshaas tagaan waxay u baahan tahay isgaarsiinta oo aada ugu xun uu kala madaxweynuhu mar uu dhagax dhigay inbaa si kale lagu xali kara la arkina in airboor laga dhagax dhigo oo airboor laga raadiyo iyadana waa ka sugeynaa waxaan ka sugeynaa dowladda iyo galmudug sida ay wax uga qabato kulleytaba dhul waxa weeyaan Newfoundland waa dhul cusub oo la helay hadda la arkay madaxweynuhu hadduu arkay madaxweyneyaal hore arkayna ma jiraan cid horoo tagtayna ma jira waana dhul lunsan aada u lunsan bariga mudug oo dhan ku lunsan marka waa ka waa gartay dabcan madaxweynihii dhowaan waa uu idin yimid oo degmada waa uu booqday baahiyahan jira oo caafimaad haddii ay noqoto amni ama waxbarasho maxaa uu idinka ballan qaaday inka galmudug ahaan ay gacan ka geysan karayso wuxuu naga ballan qaaday annagu waxaa u dhiibnay warqad 3 bog ah oo ay ku dhigan tahay baahideennu iyo magacaabidii 84 meeshaan degmada loo magacaabay isaguna wuxuu yihi xaggii degmada wasaaradda arrimaha gudaha joogta iyadaa soo dhamaystiraysa biyaha waxbaa layda kala qabanayaa waxbarashada dugsi sare uu noo dhagax dhigay waxbaana laga qabanayaa buu yidhi wuxuu isbitaalkana wuxuu yidhi qaybteydaan qaadanayaa airborkana wuxuu yidhi qaybteydaan qaadanaynaa ayaa madaxweynuhu noo yidhi mudane axmed qoqor waa aada iyo aada buu arrimahaas inuu wax amniga inuu wax ka qabto boolisna loo sameeyo amnigana nabadgelyadana aada looga shaqeeyo waxyaabo badan noo ballan qaaday waa garta khayr allaha siiyo biyaha deegaanka laga cabo biyo calow ah weeye inta badan marka xilliyada qaar wax saameyn ah oo ay ku yeeshaan caafimaadka dadka deegaanka miyaa jira gudoomiye biyaha meesha laga cabo ceelku 2 mitir ka yar buu jiraa musqushana intoo kale jirtaa ma garan waa garta musqusha iyo
يهين يا أهلكو وأسكو دسيهين عاصمة درات ربا وأدو ترابا لمعنا لغيحنا أهل باقولة قدي أيوكو نفسري أي كيسي قرأيين أهلكينا قرار بقول نقضي أفكر ندي حولا من نمت الفكرة حي أدعس قدينا واحد تربية أو مكينة وحما عاريسا كينيا طب أي سكينين سلاسة نوطة كتاب حمسانية بربي ماشي وكتاقين هاي وعين عين هاي أدى إفريقيا إفريقيا الأولياء اللي يدعون الملانية مكاو عوية بيا سوا ديا أو أيوكي مسقوش لديا كبروها أيوكي لعبان الديا كبروها مقرب waatay kaliidaha degmada waxaan la soconaa in inta badan ay iyagu gacan ka geysanayeen sanadihii dambe adeegyada bulshada sidii deegaanka u kuheli laha ama hirgelintooda marka maxaa halkan iyaga hadda uga sheegaysa kaliidaha degmada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin khayr allah siiyo intay kari karaan aad bay u dadaaleen haddana waa ka rajaynaynaa inay dadaalaan iyadoo meesha lagu kala tegay ayay gurigaas martida dhiseen guriga degmada dhiseen isbitaalkii hadda waa socdaayo waa la bilaabay qaybtoodayna qaadanayaan waxa weeye mashadeeqo waxaa la yidhi sida mar baa la duciyaa labakaas waa dadaaleen haddana waxaa rajaynaynaa inay dadaalkii iyo sidii ka wanaagsan inay usii dhawaadaan baan rajaynaynaa insha allahu tacaala waatay ugu dambeyn marka madaxweynaha iyo xukuumadiisa maxaa halkan uga soo jeedinaysa oo ku aadan ka dhabeynta ballanqaadyadii deegaanka uu u sameeyay madaxweynaha iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii wasiirka arrimaha gudaha wasiirka warfaafinta wasiirka amniga dhammaan xildhibaanadii qaran kuwa qaran iyo kuwa galmudug ah goboleedba waxaan leeyahay bacdi allaha khayr idin siiyo madaxweyne qoorqoor waxaan leeyahay waxaan leenahay kii jira oo jooga oo maamula oo warkii uu noo sheegay ka dhabeeya allaha ka dhigo waana mahadsan yahay dhammaantoodna siday ugu dulqaateen safarkii dheeraa oo dhibka badnaa oo dib badan uu ka raacay u dulqaateen saasaan ugu mahadcelinaynaa allaha ka yasiro kuwii aan ku faa'idno oo meeshaas wax ka qabta dadkeeda iyo allaha ka dhigo insha allahu tacaala mahadtiro badan baan u celinaynaa dhammaantood madaxweyne gudoomiyaha degmada af barwaaqo ee gobolka mudug cabdullaahi jaamac dhoore oo raadiyaha dhusmareeb galmudug barnaamijka xulka dhacdooyinka la hadlayay ayuu ahaa saaxiibayaal